وحليرا ورتني is not a joke halkan bay ka dhoofeen ciyaalku mareekan iyo meel kasta ay ka wada dhoofeen ma hayn wax diin loo dagaalamay and the Americans knows the French knows we will also in Ethiopian ba soo galay maalintii la iri ayuu qarax bilaamay ayuu bilaamay wax la yiraahdo shabaab annaga Francisco ma wuxuu rabaa inuu qarax ka bilaamay Djibouti ma taasana la la rabaa because waxani waxani ya taabashada ugu weyn weeye emperor ki dhanaaba ku dagaa ayaa ku ooy jiray badda batay bad batay biyo biyo adoo waxa kaga baxaya that is the truth haqiiqda la ogyahay haqiiqda la ogyahay al shabaab qof isqarxiya muqdisho kama jirin maalintii Ethiopian soo galay muqdisho ayay bilaabatay wax la yiraahdo qarax because is khalas beeraadeen we not matter arurtuna halkan ka dhoofiyeena Ethiopian ba qabsaday dhulkaaga laga lahaa mooyaan nin diin u socday uma maleenayo diintii waxan markii dambe waaleen no anaga ma taasana la la raba hadaba dawladda Djibouti ninka wadaniya ee baarlamaanka fadhiya ee u saxeexa dawladda Ethiopia inay timaado ciidan navy ilaahay gacanta inuu ka gooyo isaga iyo tafirtiisa ugu duceeyay reer Djibouti waa maalin Ramadaan aamin ku soo qoraxaga ninka Soomaaliyeed amba ninka aan fareed ee baarlamaanka ku jira amba dawladda Djibouti ku jira ee idaahda yes we need Ethiopia navy soldier badda Djibouti inay imaadaan ninka ogolaada isaga tafirtiisa iyo wuxuu dhalay oo dhan inay googo'aan aamin ku soo qora waa waajib muqaddac ay ku tahay reer Djibouti waa biryar Ramadaan waan uga digaynaa aamin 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 why because taariikhda laguma hayo qof halkan ka joogo ciidankiisu in ciidankiisa baduna dhabar kaaga maro ma dhacdo ma dhacdo waa maalinta lagu ku dhamaatay wey tafirtooda googo'an wallahi oo billahi ninka ku qora ee ogolaada isaga iyo tafirtiisu waa baabaan you have to say amen warbadaad aad u maad haysatid badaad aad u maad haysatid ya aad u maad haysatid badaad cid kale maxaad ugu dhiibi badaad aad u ma iska haysatid okay mid kale hanay dhigac kale aan u dhigo walaalaya dawladda Eritrea iyo dawladda Ethiopia maanta soo saxab ma dawladda Ethiopia iyo dawladda Eritrea maanta saxab ma dawladda Eritrea soo maanta dagaal lama gelin dawladda Ethiopia de orodo badda Eritrea ha dhigto ciidan iyaka isku kaniisada Ethiopia laga wada maamulaa haduu yahay integre iyo haduu yahay ahmaarba jadwalkii ajandada kaniisad baa u haysa labadoodaba iyaga isku kristanayntooda ugu badan qaado Eritrea badeeda orodo halka ciidan navy dhigo wallahi inaynan sadaqayn baan ku yiri they will never accept Eritreanku inay ciidan halka keensadaan hadda waa iyagoo dagaal kula jira maanta lagama sadaqayo qarra ka sadaqaan laakiin damucu siduu ku keenay isagu inuu maad aragtay yiraahdo badda Djibouti ayaan galaya uu weliba Faransiisna ka yiraahdo ciidanka navy-ga anaga adiga lacagta kula bixineen
warbiyay u waasheene horta ilaahay soomaali muxuu siiyey ilaahay soomaali muxuu siiyey ilaahay soomaali wax kale ma siin ilaahay soomaali wuxuu siiyey bad biyuu siiyey ilaahay biyo the second longest coast in africa south africa markaad ka reebtid meesha ugu xeebdheer ee ku taalla afrika ayuu ilaahay siiyey ilaahay soomaali muxuu siiyey haddiin la yidhaahdo ilaahay soomaali biyuu siiyey bad buu siiyey ilaahay haddaba nimankan muxuu ka qadiyey we have to learn waa inaad wax fahantaa haddaba nimankan ahmaar ilaahay iyaga muxuu ka qadiyey ilaahay iyagana wuxuu ka qadiyey bad okay adiga ilaahay soomaaliya muxuu ku siiyey bad iyagana maxaa laga qadiyey waa bad maxay rabaan bad soo adu tret baa laguu yahay soo ma adu baddiibaad haysataa baddaasuu rabaa inuu yimaado ku dul socsocdo badda iyaduu rabaa inuu ku dul u rabaa ma waxay tagaan united nationkay tagaan bayo biyo bad baan rabnaa bishaan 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 fiidi bishaan wasa raggii maraykanka ka yidhi waa badda de badda bad nan biyo biyo halkan kaley tagayaan carabahay tagayaan badda bad baan rabnaa biyo haye haye biyo biyo teedi soomaali soomaalidii iyo ugu yarba ka diiday taas jabuuti waa la rabaa marka in ciidan la keensado oo biyo biyoodii ay kala hayeen united nationka iyo bishaan bishaan bishaanta oromada tiraahda oromo maaha waxa dagaalka wade oromo maaha this is not oromo agenda maaha meeshu waa kaniisad weyaan waa kaniisad ninkana maaha abiina maaha no waxaani ajandaha etoobiya weligeed bay soo jirtay weligeed inay biyaha gaadhaan inay baddaa gaadhaan haddaba ree jabuutow ninkan siyaasadda jabuuti u sarreeyo war waan haynaa dee adiga raggii ku matalaya maxamuud cali yuusufow waan haynaa waa kan hadda aw war axmeddiini aawe aakan axmeddiini waa kan oo ooyaya ayaa xidhay axmeddiini jabuuti dhexdeeda lagu dhexidhaya axmeddiini ayaa ka qoraya faransiis ma soo saarnaa aakun axmeddiini 76 french embassy source reports that axmeddiini secretary of the african people league for independence elbaid u ahaa axmeddiini was arrested several days ago in jabuuti halkee lagu xidhay axmeddiini waa jabuuti dhexdeeda waayo waxaa qoray waa faransiis baa qoray charges are unknown lama garanayn waxa lagu xidhay axmeddiini lama garanayn embassy has confirmed reports that ethiopian leftist leader nin la odhan jiray eshete shole ayaa ka dambeeyey jabuuti dhexdeeda faransiiskoo jooga ayaa axmeddiini la xidhay dhowr jeer can you imagine raggan haddaba waxay nigu hayeen can you imagine faransiiska qoraya in jabuuti dhexdeeda axmeddiini lagu xidhay xasan guuleed iyo niman badan lagu xidhay etoobiyaan ay ku dhexidhayeen jabuuti dhexdeeda faransiis wuxuu jabuuti u joogay ayay ka mid tahay ismaaciil cumar wuu ogyahay ninkan madarta maxamuud cali yuusufu ogyahay waan soo qufaynaa oo soo saaraynaa wixii ugu darnaa iyo caytanka iyo etoobiyaanku caytamayeen haddii nalagu qasbo soo maanta iyadoo sidaasa markaasuu yidhi faransiis haddaba waan joogaya dal kadib bay etoobiya laabatay jabuuti dhexdeeda lagu xidhayaan yidhi wax xidhana la garanayn faransiiskii baa kule waxa lagu qaadayna ma garananay kuleyihin faransiiskii baa kule ma garanayna wax lagu qaaday oo wallah because dee anigu ma soo dhigayo waxan I have the resources haddii la rabo haddii la waan hayaa haddaba nimanka sidaa nagula jihaatamay maxay rabeen war maxay ka rabeen jabuutidan yare ee 23 mitr maxay ka rabeen axmeddiini inay qabtaan xasan kan kale inay ka xidhaan dalma qaadanayaan gobonimo maxay rabeen
xoolo way haystaan, way naga dhul badan yihiin, way naga dad badan yihiin, way naga madaragtayay in wax soo saar badan yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, way naga kilimaayadoodu way kala duwanta, way naga fiican yihiin. Maxay rabaan? Wax kale ma rabaan, waa dekadaa wey, waa port, waa biyaha wey. Tiina haddaad keentid oo navigooga ee dhigtaan, wallaahi inaanad weligiin ka saari karin, weligiinna ka saari karin. Ninka Xasan Sheer la yidhaahdo dhowr jeer buu ka hadlay because he knows Xasan Sheer, meelo badan buu wax ka dhagaystaa, uun ogahay. Xasan Sheer dark webka uu iyo ma odhanayo dark webku, inkastuu qaarkood illegaal yahay oo la gelin wadamada aragtay qaarkood ay xadhig tahay, laakiin haddana waxa weeye xogta qaar la sheegayo intan dambe waxaa la sheegayaa inuu arrinkan soo socdo la garan maayo xilliga imanayso, balse waa arrin lasoo maleegayo in naviga badda Jabuuti la keeno. Maalinta la keeno ciidan navy-a oo Itoobiyaanana reer Jabuuti, Jabuuti oo dhanba haddii toola dal Itoobiyaana waa fini. Maanta qaraashi laga isticmaalaa Bekaduus, laakiin weli dhakaasay kaa joogaan, kumay soo daban marin, laakiin maalintay ku daban maraan ay baddana kaa soo jeestaan. Dee way soo yaro dhaadhacayaan oo iskaalna qaraashi baa laga isticmaali, klabyadiina waxaa laga isticmaali bir, way soo soconiyo balaasaraamboona waa lagu kala sarifi. Bekaduus iyo xaggan kaleba dee dal yaro waxaad iska tahay axmar. Ajaandihii ee kaniisadda Orthodox-ka ee Itoobiya lahaydna waa la gaadhay, nimanka gaadhsiinayana waa nimankan sogeyn. Iyagu waa muslimiin, ninka abiil lagu leeyahay waa muslim hadduu rabo. Ku kale waxaa jira Aadan Faaraxle waa muslimiin, laakiin ajaandahan kaniisad baa dhigtay. Meel kastana way ka yidhaahdaan, waxay ka yidhaahdaan biyo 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 biyo, wallahi saas yidhaahda. Haddaba waxa weyaan walaalayaal, maan ka hangashanno war cid qoreysa, waa ninkaa sheegna anagu. Dowladda Jabuutina waa allaama labeg. Maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa waxa weeye jas consciensku inuu dib u soo noqdo. Xasan Guuleed baan keennoo leh, war maxay ga rabaan Faransiiski? Idnimanka Itoobiyaanka iyo akuiseenay soo uniga boorka siiya, soo kuwa waa boorka wax kasta ka qaataan, soo kuwa dekadda wax kasta aan u marino, soo kuwa mad aragtay ara boorka xitaa saanski iyo refuelinga markay saanska shubanayaan, soo kuwa naga qaadanaya saanski ee maraya iyagoona weliba xoolal na siinaya, war maxay naga rabaan? Faransiiskii baa kale, waryaa ummadda bini aadanka buuqa ka daa, ka joog Itoobiya. Axmed Diini uu ninkii leftistiga muxuu magaciisi eshote professor eshete shol iyo maana waxa la yidhahday eg, intaasoo dhan Jabuutida maxaa loo rabaa? Dal ka weyn bay haystaan. No, Jabuuti war waa badda waxay rabaan biyo biyo biyo. Maxkama United Nation kay kale yihiin biyo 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 biyo, waa inaan helnaa meel kasta biyo, waa inaan ka helnaa bad, waa inaan helnaa bad, waa inaan helnaa. Inay abaaldarin yihiin nimankaas kaniisadda iyo Itoobiyaanka, inay abaaldarin yihiin waxaan idiin sheegaya. Ilaahayaga biyo masiin, war ilaahayaga biyo masiin uu siiyey Ilaahay. Biyihii ugu fiicnaa ee samada kasoo dhaadhacay, samada waa biyaha Niilka, samada kasoo dhaadhacay ayay xidhaane. Kaas annaga biyad weydiinayo baddare baddayada raba ka waran, annaga baddayadu rabaa. Niilkii biyihii Ilaahay samada kasoo dhaadhacayna wuxuu xidhxidhayaa ka waran, dadku ka xidhxidhaya. Markaasuu kuleeyay biyaha dad kalena waan rabaa inaan dul fadhiisto, inaan gaadhiyo ku dul wadwato ayuu rabaa. Laakiin biyihii Niilkii ee bila aadanka ka cabayeen ee ilaa iyo Masar laga xidhxidhayaa ka waran. Kooran baan ka samaynaynaayo, wallahi waan kaa xidhi iyo wallahi waan kuu furi iyo bal damacaeg. Waa biyihii samada kasoo dhadhacay isagu xidhxidhanaya, wuu yaryaraysanaya sidii aan xidhxidhkiibuu rabaa inuu biyihii u xidhxidho. Uu yidhahdo kooran baan ka dhashanaya, maxay baan ka samaysanaya, ka xidh, u fur, ka xidh. Adigana baddaadaa la rabaa. Faransiis nin la yidhaahdana wuxuu rabaa inuu iyaka ciidanka lacag u siiyo oo lagu yidhahdo waan tababaranayna, baddaadii baa la rabaa in la dul yimaado oo la dul marmaro. Baddu waa qurux wey, baddu waa gabadh qurux badan oo kale.
برضو هذا إلهي قروحه كسيه وي ومخلوق ومخلوق إلهي إنسان كسده أبوري أمبو إلهينا بضو أبوري سو بضو ومخلوق كورن هذا قبر قروح بدن أو كلو أكتر إن القبر قروح بدن بوام مخلوق ده قبر ده يلا إسكت دول مرمرة يا قبر أبا إسكت دول مرمرة مراكيب لو دول مرمرة يا can you imagine that أو يدي لسكت هاي استوى سال سو بيكتشر كو طالع وحاجة مهم نينك على كوجو إيماني مرايكن باقي مدي good مرايكن حدود إسلام اللي هدين ترد كوجو معها مرايكن دول كعج مقب سانكرا الدنيا دو حال إسكت إلى عليا وانك حدود كإسلام اللي هدين international relationship ka iskuulada stadiga ugu horeeya la dhigo way ay ka mid tahay sovereignty ga dalka marku qofku dhigana waa kuushashka ugu horeeya ka mid tahay waxa la eego warta waa wadanada dariska wadanku position kiisu waa sidee dabarkiisa ayaa la degan halkan halkan ayaa iga xiga oo kuwa kugu degan waxa iska eegisid horta threat me kugu yiin mareekan hadduu yimaado china hadduu yimaado waxan haday madan wax weyn ma sameeyaan لكن نين دريس كاغا وحدود كاغا مانيتو دبر كاغا مرو then you're done ويكو دمات ويكو دمات وينغاق اللي بدين قار كود دكتوري بيش دي بي هايستان دولة دفر دي they know ور إلهي نكبقا او امدن بلا آذن كا نين كاس دبر كاها ومرين ور جبوتي عيدا احمر لي يهي دبر كاها ومرين ومان تتي قدن بدي سيبا للربعين لفولي بل هنقنين كواس واربادو دول عنفر بوكويا محان نقاق عنفر تي دي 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 واكون مارك اللحيرة يا أحمد ديني يلغو الشاق ينكي لورن ديري عبدالله كامل محيو دي دنائي متقانا رقا وحيكيرا دين بدا نقاق مي رقبو وتي ساقو وأنا يكشف كي فيديو هرا رجوي سقو وتيبور ربي إني ماشى قط رجوي ديدين صلا مرة بينا ترى أنا عليه أنا على إلى عشانه هذا هو حوي ولا عليه نكاني أنا جوان شيء نين تنشي كريم دور جرا هرا نوان أركين حسن شير ليه هذا هو شيء هذا هو حني ليه ولا عليه رجوي تو maalintu ninka soo galo ee navy goga la ogolaado anaguna waanu sheegayna dawladaha mareekanka iyo faransiiska waanu sheegayna hadii meesha uu qarax ka imaado idinka ka masuula because somalia wuxuu bilaabay terrorismigu maalinta ethiopia soo gashay so djibouti was stable wa dal fiican maanta but somalidu tomorrow hadii uu qarax ka imaado this is fault kan waxa la faransiiska ah قالت كم بفرنسيس كاله because سومالي دو مركه مقشو بدو دي بالقاتي they will react like سيدي سومالي وسميين يسوق قرحين يين بيقى قرحين أنا قلنا اللهم لبيك مر أجل يسوق قرحين مر ابنا رجعنا وحلنا تاريخ دو يين نعمين تاريخ دو يين نقرن سومالي لاند بس دقين شيء كذا أو ضعيف سب هدي بط ربان كان يصدق ده هذا بعد لربته إريتريا واتها سهتكان وعندك تان مراكب واتن إريتريا دجال لجليس شلي طالع يكأ هلت كان عيدن كوجو أو أكسس بده وقوه هلا يعني إريتريا عندك تان واي جبوتي واي واتن إريتريا والدقالميسا إسلاد دقالميين تقريه وذلايين إسمان تيسكو دينعي وذيهين سوما ها ها أشيغانو ها كيدا هادان عيدا نيفيان هاي سناء وبدأ ماشا دهان ديقانو فيني يجا يمان تيسكو دوين الدقال إسلاد قلاني أليانسيين والله إنو كسد دقين سياس هادا وايغو إسكو كنيسة ده كنيسة ميدا تالاقا مامولا إريتريا إيه إيتوبيا وكنيسة شخي قراتي وذليين لكن كما صدقيان حدا با إدين كم حادو أغلاتين تيني نين اللي إمادو لدول مرمرو تيني نين لقاتو إدين كو صوماليا وحا وح دعي كرا يماها لين هاي فردي كالانا كياشا إن دولة دي جووتي دمان داد كما دا راكتايا بي حما مدها لوغو يريي بارلامان كجوغو وار إلهي نكا عبصلا وغا عانتي سحيح دي
Yes, we need Ethiopians Navy in a team at the Djibouti. We're guaranteeing 9 in the Kuni. Guaranteeing 9 in the Kuni. In town by land knife. When the saw the Salamaya, Chiro Uchoga. Francisco nanu shaqadan iskaga baxo walaalayaal dadka Francisco joogow in waxyaalo qaar ko loo qoro ninka Francisco way because Francisco shalay isaga dalkan Djibouti sababtu uu joogay maxay tahay way deal kum xuha oo shalay tole Djibouti uu joogay inuu cadaw ka celiyo laakiin ma maanta ma isaga anaga navy ga lacag u bixinaya way wa Ismaaciil Doon wa Maxay Doon laakiin na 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 dalki dhanaa uu ku ciyaaraya marka this is not a question of Ismaaciil ma And the soul salama ya Chiro Uchoga and Wanarki Inta so isha yu nin Hassan Sher Lorado Kahal Yarinka Kulli wahawe actualitega wihi saran Umbadi dinku Wanarki ninta dambe soka huha misay soka yahoo suuqa yahuha eledii maama waa meel gubatay Soomaaliyo dhibaato masiiba haday dhacdana ducay kaaga baahayeen Allah uu mad aragtay uu gargaaro Ilaahay mad aragtay ha mad aragtay uu gargaaro oo wixii ka gubtay wixii problem Ilaahay ha siiyo intaas ee adiga gubanaya be adaba gubanaya baddaadii baa gubanaysa guryahaagii baa gubanaya walaalahaa baa gubanaya in ma aragtay wax kasta wada gubanaya markaas ah waa yahoo yahoo qashin on isoo salaamaya waahin ba ayo waahin waan isoo salaamaya Jumca mubarak hadii Ramadaan kariim baan u jeedaa in maalin khair qabta ayaa niga tagaya waan isoo salaamaya in ka faa'iideystana Ramadaan ko ayo waxaan arkay niman baa dad badan baa lahaa war Ramadaan ka yiraahdeen qaar kood siyaasadda iyo ciidan lama galo waa turwi siyaasadda iyo ciidan lama galo why because waxa la rabaa maximum inaad Ramadaan kaagaad ku qaadatid lama rabo inaad ka dhacdhacdo ha way waa bil sodon ka isha waxaaga horta nidaam soo oo buuxso oo you know kadibna markuu ka baxo dad baa oranaya oo kaale waa true bisha ishabe 100% ku qaado waxaaga kadib deeyaa ha waxa rabtid samay kumelihi laakiin nacam bisha xishmadeedu way leedahay in la xishmeeyay na waa meeshay ku jirtaa ku yarba halkan iyo soo qorqoray racist baan noqotay ana ma racist maxaad iga qaadi kartaa ni racist ana anigu maxaad iga qaadi kartaa ma inaan qof maaragtay aan doon fadhiyaa dimoodisa qof buma doon fadhiisto waxaas aniga kulaba I'm a racist maxaad qaadi waxa weeyaan dadka waliba ku haya maanta halkan ha loo horta qofka bilaaadanka dhibaatadiisa runta loo sheega ummadan bilaaadanka ee dhibaatadu ku habsatay ee lacagta ururinaya ee dadkooga raba in loo gargaaro waa xaq wey maanta inaad ka hadashid maaha laakiin shalay toole adigu markay dhibaato kugu taalay eed garbaciisa lacaga aad u urinaysay kamaad halleyn markaasa lagaaga baahnaa hadalkan aad maanta ku hadlaysid markaasa lagaaga baahnaa inaad tiraahdid war kaalaya dhibaato i haysatay tolkii baan garab joogaa maanta lagaaga maalintaasa lagaaga baahnaa
is not nin kale dhibaato markay qabsato inaad soo joogsatid oo tiraahdo hey, maxaa meesha wax loogu soconaya, shalay baa dadkaaga adigu garab joogsan weyday. Kanna waa insaan, laakiin adi luguma diidin shalay inaad soo baxdid oo tiraahdid this is my people, dhibaataa qabsatay waanan u gargaarayaa, waxoogaan bixinayaa, luguma diidinoo waad aamusnayd, ma rabin inaad ka hadlan, raasiis baa lagu moodi baa lahayd, waad ka aamusnayd. Laakiin dad kale markay dadkooga wax u qabanayaan waxaad leedahay inaad soo baxdid baad ku leedahay waa raasiisiin, raasiisiin maaha waa fariido wey, adiga luguma diidin inaad tolkaad soo garab joogsatidood wax la bixisid noo soo adaa buka oo raasiisa ninka ka xishooday inuu yidhaahdo ummad bilaa aadanoo meel lagu laynayo soo garab joogsadoo lacag la bixiya ninka diiday kaasaa kale baan leeyahay anugu no ummaddan bilaa aadanka dhibaata ku dhacday haddii loo gargaarayo waa xaqiiq, waa xaqiiq jirta ha loo gargaaro. Laakiin adu kaagaaga shalay maxaad uga aamusnayd inaad tiraahdo ha loo gargaaro, balse maxaad ugu diidaysaa qofkan isagu kiisiisa u gargaaraya maxaad ugu diidaysaa? Maha aamusa de ma aamusayo ninkiisu u hiliyey adiguna adaa aamusay taas yoor waa kii baan barba markaa imanka inu annaga waxa ma jirto, waxaa ma jirto. Insaan waa insaan, siyaasadoo meel kasta maraysa oo qof kasta waxuumad aragtay ay nooga qaateen xumaan baan soo baxnay odhanay war dadkan waa dad insaano walaalihiin oo dhibaatoonaya ha loo gargaaro ummadeena. Ninka u arkaya racism isagay u taallaa, lacagtay ku qoran tahay territoire des isaya des afar, lacagtay ku qoran tahay, lacagtay iskuulka ku tegayeen miyaynan eegin, korumay qaadin may eegin, racism racism ma that's not racism. Lacagtaad baska ku raacaysay weligaa maad eegtay, maad eegin dee waad iska qaadanaysay alla cuaaf baa laysii kor u qaad eeg lacagta horta waxaa ku qoran. Haddaad taas adiga haddaba aad diidan tahay de qalad baa tahay, geligaaga dhan baa bugaba, reejuutinimadaada bugaba, adaa buga because lacagta maad eegin, maad eegin, maad eegin marka.